maamulka mandheere ee deegaanka NFD ayaa ku amray wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan inuu isaga baxo magaaladaasi. Waxaana shir jaraad oo ay qabteen ku sheegay inaysan fiirsanayn dhibaatooyinka mandheere uu ku hayo Cabdirashiid Janan, iyagoo dowladda Kenya ku eeday inay gabaad siinaysan in baxsadka ah dowladdii, sidoo kalena waxay Soomaalida ku codsaday inaysan u dirin shacabka mandheera Kenyan ahaan. Maamulka ayaa wasiir Janan iyo ciidamadiisa u qabtay 24 saac gudahood inay uga baxaan halkaasi. La taabtay aan anigana xoogaha aan wax ka dhaho. Annaka reer Mandheere hadaanu nahay oo madaxda reer Mandheere hadaan nahay, waxaan lahaa aan filanaynin oo dowladdan ka filanaynin waqtiga ma jirin oo nin madaxe ama nin joogo wananchi Mandheere yani u malayna in dowladda Kenya nin waddankiisba soo kharibay inay siiso amni oo security oo maxaa lahaa military iyo gawaari intay siiso wadadeenne ninkaasayta uu ku socdo oo amni darradu noo keeno oo askarteenna bedelkii maxaa la lahaa annaka amnigeena ilaalin laheyd amnigiis loo ilaaliyo dhaawaciisa isbitaal hadaa la keeno aan maxaa lahaa reer Mandheere aan aadi karin oo serviskii ay heli lahayd kuwaasayto loo bogo. Waxaan leeyahay haddaanu nahay regrettable, waa very regrettable dowladda inay ka fiirsato waqti badanna waa u sheegnay annagoo leh dhibkanayto uu soo socdaa dhibkanayto yaan maxaa lahaa waa ninkii yuusan dhibka soo gaarin dhibkii waa imaaday maxaa lahaa cabsideenna waa la confirm gareeyey. Waxaan leenahay dowladdu ninkanayto ilaa aas noo jooga annaka cabsi nagama dhammaanayso, cabsi nagama dhammaanayso, amni darradana nagama dhammaanayso. Guryadii shalay nalaga gubay guryadaasayto dowladda inay noo maxaa lahaa qarashto oo qarashto oo magdhow ay samayso dadkii ku dhaawacmay, dowladda inay magdhow u samayso oo amnigii iyo cabsidii Mandheere ka jirto ninkaas intii Soomaaliya loo tarxiilo maalmilwaayo annaka madaxdiin hadaanu nimankaasayto aan magaalada ka bixino ayaan duqaalkana faray. Intaas Mandheere dhibaatada ka dhacday arrinaan aad ugu xunna waaye, waa nasiib darro inay dad oo waddan kale ka imaaday ay isku ciirsadaan magaalada Mandheere. Ugu horreyn waxaan u sheegaynaa dadka reer Mandheere, haddaan nahay madaxdiinni oo soo doorateen, waan idinla taagannahay wax kasta oo Mandheere ku badbaaday ama dadka reer Kenya oo Soomaalida ku badbaadayaan diyaaran u nahay inaan garab idin siinna. Waxaan u sheegaynaa midda labaad, ninka walaalkeenna oo la yiraa Cabdirashiid Janan oo jooga magaalada Mandheere, waxaan ka codsanaynaa magaalada annaga inaan iskaga baxo. Dhibaatu nuu keenahayaa waa nin waddankii soo qarabay, waa nin soo cararay. Waxaan ka codsanaynaa inuu ka baxa uu aada meeshiiska imaaday iyo Soomaaliya iyo Kismaayo muhiim ka imaaday. Taas waa codsi aan u sheegaynaa reer Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa waa mahadsantihiin, aad aad u mahadsantihiin. Arrintan iska mid aan ka nahanay, waa idin garab taagannahay. Wax dhibaato ah oo Soomaaliya balaxa lagu samaynaan ma fiirsanayna, waana ka xunnahay. Waxaan u sheegi rabaa ninkaanayta Cabdirashiid Janan la dhahay dowladda Kenya meel xun ay ka ridin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya meel ay ka ridin. Mandheere dad baa iska leh, deegaanka anaka iska leh, walaalow waddanka noogu bax. Kuma rabna dagaal, haddaas rabtid boolaxa dhinaca laga soo galaa, Mandheere dhexdeed lagama gala. Shicibkaayna naftaas u keentay, ilmahayna waa baraarugeen, waxaad noo keensatay dhibkaada. Walaalow dhibkaada Mandheere nagala baxan ka codsanaynaa. Haddaas bixi waysid, haddaad bixi waysid dowladda Kenya waxa la dhaha la jiray administration kambiga militarigaas ku jirta orada kaaga bixinayna. Haddaas bixi weys, waxaanu ku siinaynaa 24 saac. Ree buulaxa waa mahadsantiin walaalayaal, tan waa ka simannahay. Ree Kenya hana noo dilin. Cabdirashiid Janan waa nin waddankiisa soo qarabay, annakana ma hoos haysanna, waan iska bixinaynaa waqti nasii. Sidii markaad waxaan la yaabsanay, waxay dhahdeen macalimiinta uma hayna, maxaa la dhahaa security uma hayna yeedheen. Waxaa la yaabay in dowladda Kenya ay markay security u ahayd ninkii Janan, inay Mandheere ay ciidamo ay u heli karto in Janan iyo tiimkiis Mandheere lagu ilaalin kara, oo ay haynin ciidan lagu ilaaliyo macalimiinta. Waa mid la yaab leh oo su'aal weyn oon jawaab loo hayn waaye. Annaga iyo Soomaali Kenya iyo Soomaali wala xiriir fiican baa ka dhexay annaga reer Mandheere. Asagunaani dhib Soomaali ka imaad inuu nasoo gara anaga diyaar uma nahin. Waxaan u baaqaynaa dowladda Kenya
إن لن نكلا ده عبد العزيز جنان عبد الرشيد جنان نكلا ده إنه كينيا وسكيك بها لو عطني أفر سعر جدود هدوه كبيحي واي أنا قا شعبك وحان أود ولينا هاي إن عن ماندا سمين كرنا ونن كان وحي أنا أود داينا أي استعمال دون ونن كان مندارا كبيحن دون بإذن الله كريم مقعيقة وفاق معمر قصاي وكميدة حلبان انت مندارا كونتي أسمبلي وأرين أن أد أقومانا أنا غير مندارا سان أمهني نين مجالا كلك إمادي ودن كلك إمادي إني ودن كاين لقول رح مجالا إني لقول رح هايو كلذي وأنا جل حري بنجيالك وأنا جل حري بعشرة دم واحد أنت سوق دم واحد مي دتك عرر إيد دت بدنا بركع كل حي دت بدا وعمي أنا جا سر مندرة أنها يقولي بما دخل مندرة أنها نه وحن عطشنا سنين كان أقول أقصيها بدن أود مجالا نو بحكاره غير مندرة كونتي أنا هني مندرة كونتي وكونتي نمبر 9 متاجر سنين ولي وان كحنا هير البلد حاوي هرتين اللي قد قاية أم جردين اللورد كتير فيس أم جردين اللقص هو جلطان كذا أذبن وحنا يعني جوان اللي تاجنا هير البلد حاوي لو محله سي عبد الرشيد جنا المحاسة اللي قف الأنكرة وأكمد كمد إرجدي وقط اقتدادك أحرى كار أنت أو سكوك عن فلك دلك هاي الله يستو وأكون متعلسي أنت دتك هذا دل المرة وقصاصة هلا مري أنت ولاي قصاصة بموت هلا مري كتبك إلهي وهو كيش وردين كعطسن هيا ها يعني قدام بابل وها انت سنير وهلية ها مالين كورة داد كان أفرطا أو قبادة كتير اسكور سارة هاي مالين تدبان أغو تقنا ونري داد كان اسكبو سارة وديد مالين نتبان يعني أغو تقنا وديد مالين أفرطا يلا بان روح بان أغو فريسان سد هذه بقى نقدير خلو أنت هسدير ماشي اللي يراها شوب اللين أوكسمان يو يا ماشي ساكة أن شو نقول بيقول الله لبن دولو ماشي سا أنت كده على شوب اللين ترك الله بحاي حد أنا لقى قبنا النكاس أنت دم إسرائيل أنت دم إسرائيل ولا أنت دم أنا أدري أنت تكتو أقرأ أكو عادي أقرأ بأكو عادي واتك تي الدنيا يجوا إسرائيل أنت الدمبا أو نقشة ربطة، أو أدوك هذا كن ولا إني نقشة ربطة، نقول إن شري، أنت أصدقنا أي. إذا سين لأن تكسك واحد حرام قباه وحبرشة جناس يدون إلا هذا إسنجنا شعب كله بتي حافظها أوسامين تقول يا شدقالك دعي موسى محمود جيسو ستار تي في حفيز كم قالوا مقدشو.